horta marka ugu horeysa qoladani waxay arin ka dhigatay kulmiyaba waxaasuu samayn jiray waa arin kulmiya mucaarid bu aha mudaaharaadka waan samayn jirnay dowladdaanaanu ka codsan jirnay markay noo diidaanna waanu iskaga tegi jirnay weliba annaka rasaas nool nool baa nalala dhici jiray dan iyo muraadna kamaana yeelan jiray xeerkan markii laga hadlayay arrintan maxkamadda imikan ka hadlayay hadda qura maxkamadda may soo marin maxkamadda mar hore soo noqotay madaxweynihii xilligaa joogay ba ayaa maxkamadda geeyay annagu markaa waxaanu haysanay 70 qof oo xubnood oo baarlamaana oo mucaaridka taageersan madaxweynihii maxkamadda u gudbiyey maxkamadda markuu u gudbiyey maxkamaddu madaxweynahay ku raacday waxay soo saartay 4 qodobe laysku hayay in 4 lalaalo doorashadiina toos loo galo way noo timi qiimeynta iyadaanu ku dhufanay shidaab hadalkaban dambeyna baanu ku dhinay maxkamaddii dastuuriga ahayd baa samaysay waxay iminka diidayaan waa maxkamadda dastuuriga annagu maxkamadda dastuuriga waxaa ka soo baxa qaraar waxaanu u naqaanaa go-aan maxkamadeed xukuumaddu awoodu ma laha inay celiso laakiin annagu iminka xusbiga kulmiye awood waxaan u leeyahay xaq waxaan u leenahay inaanu maxkamadda tafsiir dambe weydiisano laakiin waxaan ku qanacsannahay tafsiirka maxkamadda ay soo saartay inaanay ahayn mid aanu iminka muranka soo saaro arrinta aan ka hadlayna waxa weeye xeerarkanaynu xukuumadna ku nahay dowladna ku nahay sharciyadna ku nahay shalayta maraykanka waxaa la xidhayay 12 xildhibaan oo gabadha soomaalida ee kongareska ku jirta ay ka mid tahay keliya waxay raaceen mudaaharaadan xaq lahayn iyadoo katiinad ku xidhan ayaynu miidiyaha ku aragnay maxkamadna waansa ganax lacageedna waa lagu wada dhuftay intuu doonaya ha ahaadee waxaynu ka hadlaynaa waxa aynu ku dhaqmaynaa xeerarka maanta aynu maraynaa ma ku jirna haddaan idhaahno berigii 70-kii iyo 80-kii iyo 90-kii iyo 95-kii iyo hebel nin baa nin dilay markaa waxaynu xeer ka wada dhigaynay gidigeen inaynu nin wada dilo kama dhigan karno haddii berigaa kaba soo qaad xeerarkii markaa jiray qaarkoodu kulmiya jabiyey maanta sabin la saxa maaha annu markaa waxaanu leenahay oo ka hadlaynaa waxaan qudhaynu nabadda ku nahay waxaa qudhaynu dowladda ku nahay waxaa qudhaynu laynagaga horeysiyey iyadan layna aqoonsanayn maxaan ku dhahdaayey geeskan afrika waa sharciga raacistiisa iyo nabadgelyada waxaynu ognahay waad iminka miidiyaha ka heli kartaan maraykanka hadda iminka inuu qaraar ogolaaday US National Defense Act maraykanka qaranka maxaan ku dhahdaayey xeerka ama nidaamka difaaca ee qaranka maraykanka waxaa la geeyey committee-ga qaabilsanay waxay geysay golaha kongareska in wasaaradda gaashaandhiggu ay qayb ka noqoto maaha inay naga caawiyaan maaha in ay warbixin inaga soo bixiyaan partnership inay la yeelato Somaliland arrimaha nabadgelyada was kongareska maraykankana ay soo siiyaan warbixin xaaladaasi halka ay marayso waxaan jecelnahay inay saxaafaddu warkaa ka sii dayso qaraarkana idinku aanay noqonin mid kulmiyaya idin dhiibeyne midee iskiin u gogolgaraysaan oo aad la soo baxdaan waxaanu ku kala degannahay ku kala duwannahay saaxiibadayo waa kuwaanu shalaytaba tartami jirnaye maanta waxaanu ku kala duwannahay ayagu waxay abuurayaan oo bandhigayaan oo bulshada caalamka u bandhigayaan in Somaliland ay burburayso in Somaliland ay isdilayso in Somaliland dagaal civil war-ihi uu soo socdo in international community-ga ay gurmad ku yimaadaan Somaliland intay iibinayaan waa intaa annagu intaanu iminayna waxa weeye Somaliland oo nabada Somaliland oo deganaasheedu kordhay Somaliland oo dowladnimadeedi soo korodhay Somaliland oo intay iminka ka hadlaysa ay tahay arrinta doorashada ismaandhaafka iyo isfahmi waaga iyo aragtiyaha kala duwan
محانكو لهدايي ما انت حسبيدي دو اي قباني لي شرتو انكو يمكا ما انت دا شالان الرضا مركي عبد الرحمن عبد الله وقول وترتم اي انو اوركا كسو برو موسكرو بو انك يو عدو حنو رهين ورو حسبي سو قامري والله وچارو هلك سو قدبي ما نان لحين وار اديغن شا اسكي يمي كولا ترتمي ما انو اردو نغتاك انو حق يغو كللي يوال وانو لا ترتمي ما انت دور يتبنك لباتن يدا ارور يصابحي وانو قول وانو لا ترتمي ايدي بلودن بوغ هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كدرسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرغيس اما حدق 2 ابر 2 افرغيس استعمال شبكه دوغو بلارن جيغي سوماليلاند فرحي إلكاك أصحابت هذا يقراب ذاذا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفضو اللعاقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعاكا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إياد لعاك ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايديها جمالية ديك